fiicantiin ayee xaaladda ka warrama dugsiga maxaa ku dhacay dayaca iyo daryeel la'aanta haysata goobaha lagu barto diinteenna islaamka ee dugsiyada qur-aanka waa kuwo sii kordhaya sannado badan marka loo eego soomaaliya goobtan waxaa ku yaalla iga dambaysa dugsi qur-aan oo in ka badan 14 sano macallin uu arday ugu dhigayay ama uu ku barayay qur-aanka kariimka waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada ka dambaysa in la burburiyo dugsigan iyo ardaydii wax ku baranaysay xaalkooda iminka sida uu yahay maxamed bashiir axmed macalin deeqow in ka badan 14 sano ayuu gacanta ku hayay dugsigan lagu barto kalaamka alle oo sida idiin muuqata dhulka la dhigay dhismihiisa sababta keentay in dhismaha dugsiga la dumiyo ayaa ah kadib markii la iibsaday dhulkii guriga uu ku hor yaallay dugsigan muddada dheer macalinka dugsiga ayaa sheegay in lagu wargeliyey in uu iskaga guuro goobtii kalaamka alle uu ku barayay jiilka yaryar ee lagu barbaarinayo qur-aanka kariimka sheekh axmed nuur cabdi jimcaale oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed ayaa ka dalbaday bulshada in ay garab istaagaan macallinka iyo ardayda si ay u helaan goob ay ku sii wataan barashada diinta alle meeshan aan taagannahay waxaa ku yaalla dugsi qur-aan oo la odhan jiray madrasatu tawakal waa degmadan shibis xaafaddan buule shidle sida oo in kugu warbixiyey macalim deeqow oo macalinka ahaa dugsigan muddo ku dhow 15 sano ayuu dugsigu wuxuu ku yaalay gurigan hortiisu ku yaalay ciddaanu marti u ahaa khayr badan allaha siiyo waxaa macalinku nala wadaagoon saaka ku soo toosnay dugsigii in la maaragtay dib loo dumiyey oo ciddii ciidaan ahayn gurigii ay dhisatay doonaysa inay dabaq ka dhisto dugsigana hadda aysan diyaar u ahayn inay meesha ku sii yaalo muddo koobana macalinkii loo qabtay waa arrin naxdin leh runtii waa arrin calool xumo leh waxaani meesha waxaa lagu baranayaa kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala ee munazalka ahaa wax la karaameeyo wixii ugu weynaay waa hadalka ilaahay marka walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta iyo gabdhaha muxsinaadka meel kastay joogaan wax badan waxaan idiin soo gudbinay masaajidda dadka soomaaliyeed sida aan aragnay waxay sadaqa jaariya u yaqaaniin masjidun in la dhiso ilaa masaajiddii wax ku tukada lala'ya oo dabaqyadii kore ay iska caaraysteen dugsiyadii qur-aankana ihaanadan iyo meelahan xataa aan xoolaha iyo dameeraha lagu xirin ayaa lagu soo ooday ilaahay dhulkana lama gooyo waa arrin la yaab leh waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiintana daawanaya iyo kuwana dhegaysanaya guud ahaan iyo gaar ahaan dadka degmadan iyo xaafaddan deggan oo dhacdadan maaragtay ay ku dhacday inay macallimka soo garab istaagaan oo carruurta yararka ay soo garab istaagaan oo diinka ilaahay u kaalmeeyaan mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigan oo heer gabagaba ah uu u maraya dhammaynta qur-aanka kariimka ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan dugsiga iminka laga burburiyey magacaygu waa cabdulaahi cabdi maxamuud oo ka tirsan dugsiga macaldeeqo waxaana ka bilaabay alifkaa kasoo bilaaba waxaana marooyaa anisa anoo dhammeera qur-aanka kariimka oo lagu bisniyey dhammantaa waxaa ka warhelay in iidoo dugsi la jijibinayo ummad soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dugsiga ee boos noogu raadiyaan ee noo dhisaan aan ka codsanaynaa boos noo gadaan oo noo dhisaan dowladda iyo maamulada waaweyn oo lacagta leh oo ilaahay lacagta ugu deeqa inay boos noo raadiyaan aan ka codsanaynaa dugsi noo dhisaan waa ka xumaaday dugsiga oo intaasoo sano qur-aanku soo barayn in nagala dumiya hadda aragno waa ka xumaan maxamed bashiir axmed macalin deeqow oo ah macalinka muddada dheer gacanta ku hayay dugsigan ayaa sheegay in xilligan uusan haynin goob uu ka aas-aaso dugsi cusub iyo qarash uu ku dhisay intaba isaga oo ka dalbaday bulshada soomaaliyeed in ay ka garab siiyaan goobtii uu wax ku bari lahaa ardayda soomaaliyeed ee qur-aanka kariimka lagu barbaarinayo aniga waxaan ahay macalinkii dugsigan dhigaayey muddo 14 sana taqriiban aan dhigaayey cashir ka bixinaya ilmo birmatana qur-aanku baraay waxaa dhacday dugsigii in yacnii guriga uu ku dhiganay la gato dabadeedna muddo cayiman laysiiyo oo 6 bilood ama laheyd ilaa 6 bilood
بحثيان كوجيري سيرجينان كوجيري مركا وحبان رادينيني ميل ان كودسنو انتيني وا ويني مركا بريغا دوكسي ويسكر سارين هي علمي وا كوانا 10 كود بري متقنا 10 بنانكا كوجيرين روب كان يو روخدان مركا وحان عصنينا ددكا محسنينتا اه دل يدبد جوغان سيدا غناصتاد او كاله دولاد او كاله ددكا الهي واخو ديمين إني دكسي أي وحاربنا بس إنه يبيان حسن كافي حج محمد شبل تي في مقدشو كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقراب هذا ولسو دك أبكى الدهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه اللعقة ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضيدي هاجة مالية ديت.